madax dhaqameedka la xidhxidhay fuulaadkoodii la xidhay sida runtii sharciga ka baxsan milgaha dhaqanka ka baxsan loo qabqabtay iyadoon loo marin dariiqii sharciga ahaa oo waaran loo goosan la xidhay xadgudubka ku ah dhaqankeena iyo sharcigeena iyo diinteena intaba aada iyo aada iyo aada baan runtii u cambaaraynaynaa. waxaan u aragnaa inay tahay sharcigii oo gacanta lagu qaatay, inay tahay milgihii dhaqanka oo la dhowri waayey. haddii birmageyda dadku yeelan waayo, hadduu yeelan waayo wax la dhowriyo, wax la dhaafo, oo uu isaga socdo ninku siduu doonay isaga socdo, ayaan darro aad u weyn weeye. taa ay tahay sidaa loo dhaqmayo ayaa haddana madaxweynuhu wuxuu ina leeyahay sharcigii baan ilaalinayaa. dastuurkan ay ku taalaa qofna lagama qaadi karo awoodda aan loo marin hanaanka sharci, xorriyadiisa lagama qaadi karo, waa dastuuri. dastuurka sharci ka weyn marka shareecada laga yimaado oo uu saldhig u yahay, saldhig u ah dastuurka, marka laga yimaado xeer ka weyne ma jiro. kaceerkii ugu weynaa buu jebinayaa. haddana wuxuu ina leeyahay sharcigii baan ilaalinayaa, bal hadda yaabka yaabkiisa waa istiidooyinka jirta. wuxuu ina leeyahay ammaankaan ilaalinayaa, waana ogeydeen oo 100 qof wax ka badanna way dhaawacmeen, 7 qofna waa dhinteen, 250 muwaadin oo aan waxba geysan na waa la xidha. haddana xukuumaddu waxay tahay ammaankaanu ilaalinaynay. dadkii halkaa u soo baxay ee kumanaanka ah ee 6 gobolba u soo baxay ee sida nabadgelyada u soo baxay, miyaan kuwa nabadgelyadooda la sugaya ahayn? kuwii nabadgelyadooda ahayd in la ilaaliyo yaa ka mudan, kuwii sharcigu faray in la ilaaliyo miyaanay ahayn? bal istiidada halkaa taalla, nabadgelyadoodaan ilaalinaya xabadna waa la dhacaya. bal hadda tan u fiirso, waa la yaabay. bal adigu isqabatii nabadgelyadii inaan ilaalinaya waanan ku dilayaa, isagoo aan hubsidan oo waxba samayn. bal adigu waa kanaysa isu qabanayso kee. waxaan arkayay maalmo dhexdaas ah qooda xukuumaddu abaabulayso xirsibinanba u xidhay waa kan waa kan, war sharcigaa la geeyo, wixii qaldamana waa la xidhaayo, sharcigu wuu leeyahayo, brosiijarka aanu sheegaynana waa loo marayo, maxkamad baa xukuntaye. bal intay maalintii dhoweyd ceynkaa ku hadlayeen baa haddana 30 baa la xidhay haweena. hadda mid baa loo dooday oo lalaha mid baad xidha, 30 buu isaguna xidha. bal hadda aniga iyo muuse ka qaldan, bal hadda u fiirsado bal idinku waxa isdiidooyinka noocaasa, bal isdiidooyinka noocaasa sharcigaan ilaalinaya haddana waa lagu tumanaya, dadka ammaankaadan ilaaliya haddana waa la laynaya, haweenkaan dhowraya hebel haweenbaad casaad samaysay haddana wuu xidhxidhaya. bal waxa ugu daran waxay yidhaahdeen oo doonayeen inay ku faanaan, markii u horreysay baanu ogolaanay in mudaharaad la sameeyo. dee haddaad ogolaatay maxaad u laysa? ilaa waabaad ogolaatay soo maaha. bal waanu ogolaanay, adigu bal isqabadsii, waanu ogolaanay markay soo baxeen baanu lahayn. kaaga darane waxaanu u ogolaanay inay ku mudaharaadaan oo yimaadaan oo isku soo baxaan xafiiska wadaniya New Hargeysa, dhammaantoodna waxa lagu leeyahay xafiiska wadaniya New Hargeysa hortiisa, 200 mitir oo isku weerkiisa ayaa lagu leeyahay. waxaa ka daran meelaha ka caagan ee ay tahayba in xabadda iyo dhibaataba ka dhacdo, kuwii dhakhtarka geeyey ee dhaawaca iyo meydka qaaday oo dhakhtarka Amal Grand hortiisa taagan baa lalahay, oo intay xabaddu kaga dhacday dhakhtarka hortiisa, hadda inta maaha xabad seeraara, hortiisa wax waa la kala didinaya, hadda waa dadkii siday meydkii dhaawac. Amal Grand hortiisa lagu lahay, hadaani qofkii been moodaya dhakhtarka ha weydiiyey inta jaarka waa la joogay soomaa, waa kaa markhaatigeedu. dhakhtarka hortiisa ayaa xabaddu ka dhacaysa oo lagu lahay dadku dhaawacmay. war bal dowladdii waata sidaa u cawarane, waxaasna way inoo sheegaysaa, waxaasna way jiraane. waxa leeyahay oo faraya runtii taageerayaasha wadani, una soo jeedinaya muwaadin kasta
أمانك إنك إلى عشرين يان لغوغو هنشبي أمانك يان لغوغو روحيني بريق هرادو كل بياهين با أمانك نبات هلا يلالي أي عقدة لغا قاد بريين هان عقدة كقاد أنك صوم الرئيو مشكلة ما هي يان هان عقدة كقاد أمانك إنك إلى عشرين بين بي كشيك ينكول وانو لالينين أمانك ضدكنا إلى عشرين ضدك سوغيا كوين مشارك كوسينا مشارك بين كوسينا وشغدود أبال ما هاي يوغليا وشغدود إن كان شغدن قبل كرين دايس كغتم إلا سكا صوتون تاي وشغديسي لا شكر على الواجب شغل هذه بيتا إن هذا مانكا يلاديسو واللي بو هذيك وحن سبيني نشيغي إنه إدي باتضنو دايسو بكوان لأن هاي أمانكينا إلى شدا عقدتا كقادنا هو هذا نوع عاسل شبيه اللي هي وحنا نوضنانا isaga dul qaata isbedelku wadi ka arkay oo foosh way xanuun kulushahay oo sida de laga wariyay ragu ma foolane haweenka aragtay in waliba ma way u dhashay ama way u ka dhashay ama way u dhaxday ama way la dhalatay xanuunka iyo dhibaatada leedahay isbedel waliba wuxuu leeyahay xanuun buu leeyahay isbedel baa dhalan doona insha Allah ta'ala dalka isbedel baa ka dhalan doona ciidina boqortooyo iyo nin haysta ku waarimay حنان نوليه أن سجنو أنو صبرو أنو دلقادنو أنو هلجنو أن وضع إلى شنو